dabku waxa uu kamid yahay masiibooyinka dabiiciga guri weyn ku yaala xaafada nafaqada ee koonfurta bari ee magaalada Borama waxa maanta ku shufbeelay guri weyn ku yaala xaafadaasi dhammaanba waxa uu dabku baabiyay maacuuntii kala duwanaad ee dhex taalay guriga sidoo kale waxa uu burburiyay dabku qaybo badan oo ka tirsan guriga inkastoo dabkaasi ka kacay gurigaasi uu khasaare nafeed uusan geysan waxana markii dambe halkaasii soo gaaray ciidamada dabdamiska magaalada Borama waxna ay si weyn ula dagaalameen daminta dabka taliyaha hawlgalinta ciidamka dabdamiska gobolka Awdal Saalax Cilmi Nuur waxana uu nooga warbixiyay sida wax u dhaceen gurigani iyo hawlgalkan waxna noogu dhacay sidii ugu deganayd wax dhibaato oo naf iyo nafii kuma dhiman laakiin waxa ku qasaaray muddo ma percentage markaan qiyaaso 104 boqolkiiba 6 way badbaadeen guriga waa arkaysin waa guriga ballaaran ee shanta maqsina sida uu habsameed ee ugu deganeedna waan u baxtay waxa arkaysin dhismihii imaga waxa la nin soo saaba ee sawir qololkii qasaar intu leegay waa arkaysin waxa si degdeg ah u rajaynaynaa dawladda xayn inay noqoto timaado booyadihii biyaha aan ku qaadan lahayn bulshadu haday si qadimi kartana waan ka rajaynaynaa inay noo keenan booyad biyo wabillahi tawfiq halkalkuna saasno abka waxaan ku hadlaynaa muddo saacad iyo dhowr mirir ah khasaarahana waxa lagu qiimeeyaa dhismaha gurigan sidoo ahaa alaabta hoos taala mar walba waxa lagu qiimeeyaa 130 ama 100 dhismaha gurigana waxa lagu qiimeeyaa inta kale percentage-ka inta soo dhaaf ama 76 maadaama jingada ay fiyowday qoriga inuu bari fiyow yahay waxa lagu qiimeyn karaa 140 alaabti taala inay khasaartay 160 inay bad dabku waa aafo xoog badan marka waxa jirtay in shanta maqsin ba hal maqsin ma aan wada qiiqayeen aan olol noo lahayn qoryo gudu sida ugu habsameed ayaa labada dhinac sidii hawlgalkay waa ka taagnay waana ku hawlgalnay waana ku dhameynay geesi kale waxa iyadu nala hadashay hooyada iska lahayd guriga waxaana ka warbixisay qaabka ay wax u dhaceen iyo sida uu dabku ku qabsaday guriga horta waxa la qadarkii Ilaahay ku dhacaan anu hooyada guriga joogtay baan ahaa gurigu daaqad buu dabku ka bilaabmay gurigu shoodna u bixin karaa waanu ma garan karo sababtii uu ku yimid laakiin halkan ku baraarugay daaqad gurigu daaqad buu dabku u badnaa dabada markuu dabkii gurigii oo maqsinkii wada gubanay markaan ogaaday waxaan ku dadaalay inaan dadka kala baxo waxa kale aan ku darsaday inaan konteerka gooyo konteerka ayaan gooyay kabacdina hablahaygii ayaan dibadda u bixiyay aabahay oo nin weyna waxaan eegay inay adduunya macno lahayn laakiin uu dadku ka qiimo badan yahay dadkii aan dibadda ku celiyay shacbigana mahad baan u celinayaa jaarkayga xaafadaha nafaqada ciidanka dowladda iyo taliyaha ciidanka dabdamiska ayaanu mahad celinayaa iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaantoodba walaalaha islaamka waa cimraan xuseen aadan ayaa telefishinka caalamiga Star TV Borama.